إنجنير فيصل علي ورابي قدومية حسبيقا معاريد كايويد أيا وحاو مانتا شهادة شرف كما موسي الدوقة مقالدة بربري حرونتا قبل كالساحل عبدي شكور عد تاسي أو قدومية وشيغي إنو يهي مسؤول كي قهري السحل كاسنما وقصو بحا كان ترسن حسبيقا معاريد كايويد أوشي لويق مضي قدومية حسبيقا معاريد كايويد إنجنير فيصل علي ورابي وقصو كان مقالدة بربري يصيدو كلا وحاو كرمير ركلا دوان كسو مري مشاريع كلا دوان dowladda hoose ee magaalada Berbera fulisay isagoo u bogaadiyay waxqabadka ballaaran iyo sida ay bulshadu u bogaadinayso maayir ceedin Allah subhanahu wa ta'ala ilaahay kaliye mahadle waxaanu maanta u nimi saa u sheegay xogayuhu inaanu shahaadad ku tiisino maayirka magaalada Berbera ee shahaadaha la ku tiisinaya dalka Soomaaliland horta anaga bilownay 2003 baanu bilownay ana waxa weeye عدي وحقبة طوان أحسن وحاو نقوى جبين ديري قلنو سوو نقضة اسنا رول مرال ونقضة يلا تلمابة وان أحسن سنة كوحان دونان سنة صدقوف ميركا شكور ينكا إنو سمي قانك او سمي دب دمسك أساو حيري إيو سركالك تشوغا سليق بوليسك إيربورك صالح شراء نال إيه صدح غفبان إن شاء الله تعالى وقرني عبد الشكور وصاو الشيغي وحسب وعد بك صاو بحي بك عنك وحنا على مصنع وحوية دنت قوت ونحن مدى ونحن مدى ماها وحلا عرير صدو ووحيا قفك كو أبور لكن قفك ساعة عرير صو وما صور تقش وحنا مدى الله السين دمو موت سمان كريا مكا مكا قفك حلك لودي بو وقاو اسمه وحوية هاي رنتعه aya muqata ay awoodiisa wadada abd shakur imaka kasoo dhex saartay meeyaradi sagay meeyarka eregaabo saadi aad u fiicayahay madama aanu nahay xusbe bucaarida wixii wanaagsan mar walba waxa lagu yaqaanaa xusbiga inuu taageero wixii qaldanna aanu sheegno waxa loo baneynayaa xeer dastuuriya waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay hawlaha maanta ka socda Berbera in aanu maanta halkan gudoomiyuhu uu soo goostay inuu guddoonsiiyo shahaado sharaf gudoomiyaha deegaanka isagoo ka wakiila maaha xildhibaanadiisa sidaa daraaddeed oo weliba tilay annaga ay faham gaaro loo taayo dee abdi shukuru cudbu ka soo baxay anigana dee waa garanaysaano maalintii dee waxa laygu weeyey nin cudab uu keeno xisbigii kulmiyuu ka qaaday golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo anigoo ah gudoomiyaha ee doorteen sharaf weyn u ah in maanta gudoomiye xisbiga uu ciid oo golaha deegaanka iyo howlwadeenada ayagu ay doorteen uu ku maamuso shahaada sharaftan aad bay sharaf u tahay in badan oo aan ka soo shaqeynayna waan arkayna shahaadooyin la siiyo laakiin shahaadadan waxay ka qayb baantahay shahaadooyinkii oo dhan sababtoo ah qiimeynta cidda xaqa walaba ku habboon inay ku qiimeyso oo ma aha in qofku iska soo qaado shahaado ku siiyo laakiin waa inuu ku qiimeeyaa ciddii xaqa u lahayd ama madaxweyne ha noqdo ama gudoomiye xisbi ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama maxaan ku yidhaahdaa garsoorkaba ha noqdo ee ciddaasi ku habboon tahay inta kalena waxay noqonaysaa jacayl lagu jecel yahay aan jecel inaan laba qodob uga faa'iidaysto waa run annaga ku faanayna faysal kuma faanayo xisbi ucid baan ka soo baxnay siyaasaddii xisbi ucid baan ku shaqaynay waxaan u mahadcelinayaa oo aan marnaba aan dadka reer Berbera iyo maamulka iyo golaha deegaanka aan ka suuleyn madaxweynihii qaranka axmed maxamed maxamuud siilaanyo in annagu oo xisbi mucaarid ah nala shaqeeyey oo waan kula shaqeynay nidaamka dowliga ah waanu qasab iyo jujubtoona aanu nagaga dhigin inaanu ka noqono aanu xisbiga intaanu ka noqono aan xisbiga kulmiyo qaadano aana marnaba suurtagal ahayn waxaan axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweyne qaranka uga mahadcelinaa waana marnaba ilaaweyn inuu yidhi annagu waxaan doonaynaa inaad noqoto adeega bulshada